intaan kuu calool furnaaday intaad been igu cabaysay anaan caymis kaa sugaay kolkaad aniga calmanaysay dareen caashaqa ku haayay waataan kuu diiday ciil laabtaydana kugu casuumay gacalkayow idiima bogin si baad u basaasantiin midkeenna midkiisa kale hadduu biyo diidaya miyay barkoosa rajadii ulatee war ku taalla bi'isaay u bixii jacaylkaay udgoon ina xuseenay tamartii awooddii muulay ii ekeeyaay abuurtii cajiibkee duco lagu ajiibaay ildugsigaan jeclaayay oonka daalka bi'isaay qalbi kuu dabcaa dab igu shido anoo daa isleebuu igu kaa daraa dabci iyo go'aan shax ma degi kare dooqaygiibaa ii kaa dabree kaali ila dekee ku ildoogso nuur dadkooda jeclaa oy doonaya kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dunida haweenka oo idinkaga imanaya istuudiyaha muqdisho waxaa barnaamijka maanta marti igu ah fartuun axmed maxamed oo dadku ay u garan ogyihiin fartuun aamusane soo dhawo fartuun waa dhowahay bushra aad baad mahadsantahay fartuunay maanta maalmuhu iskuma jiraane maxaad nagu soo booqatay istuudiyaha annaguna codsiyaad naga aqbashay waa ku mahadsan tahay sida aad nooga aqbashay bal waxaad nooga warantaa marka ugu horeysa fartuun qofka ay tahay halka ay ku dhalatay sidoo kale ay wax ku baratay aad baad mahadsan tahay bushra fartuun waa gabadha aad arkayso waxaan ku dhashay aniga magaalada Kismaayo nolosheyda way meelmeelo badan tahay laakiin waxaan ku barbaaray wax ku bartay Muqdisho waxaan ahay gabar saxafiyada sidaad oo kale madax banaan saxafi madax banaana sidoo kaleetana leh hal abuur suugaaneed iyo farshaxan sawir gacmeed inkastoo waayadan dambe aan ka gaabiyo oo aan ka dhigtay wax foofareyd ahoo markaan aniga jecelahay in aan sameeyo fartuunay waxaad sidataananays aada u weyn oo ah aamusane halkay kaa soo raacday oo wax adiga lagu bixiya mise waa waxaa soo dhaxshay horto naanaystan aamusane markii dadkii arkaan anoo gabyaya ama maansoonaya ama war tabinaya ama barnaamij daadaheynaya ama golo ka hadlaya waxay igu dhahaan aamusane iyo sidan isma qaadatay walaalay seed wax leedahay marka aamusane aabbay baa la dhahaa isagu laftigiisu waxay ugu baxday maruu qaranka u shaqaynayay oo dowladdii maxamed siyaad barre ilaahu naxariistee uu ka shaqaynayay ayaa maxaa la dhihi jiray loo bixiyey oo waxaa u bixiyey agaasimihiisii maadaama isagu shaqaalo u ahaa markaa waxaad tahay gabarda yar ah agwaanad qoraa haddana howlo kaleentana ay u sii dheeryihiin bal waxaad nooga warantaa hidda miyay kuu soo raacday agwaanimada iyo inaad qoraa noqotid mise waa wax hindisahi yaraantaada aad noloshaada jecleed inaad samaysatid ba weliga walaahi run ahaantii waxaan dhihi karaa waa hidraac awoohay uu gabi jiray ayeedeyba gabi jirtay marka waxaan isla yaaba un hidraac because aniga markii aan is arkayaba marka ugu horeyso is arkay anoo gabiyayo baan is arkay ama maansoonay ama wax tirinayo anoo yar xitaa waa sameyn jiray laakiin ciday dhulka may qaadi jiray dadku markay wax tirinayaan suugaanta ama fanaaniinta qaar waxaad arkaysaa inay dhacdooyin ka sameeyaan amaba uu qofka u geysto yiraahdo arrinkaasa ay haysta hees iiga diyaari maadaama qofka uu laga yaabo inuusan wax soo bandhigi karin bal adigu inaad wax curisid maansooyinka oo kaleeto waxyaabahaas inaad samaysid ma waxay ku xiran tahay inay wax dhacaan amaad qof ka samaysid ama aad wax ku aragtid mise sideedaba adiga ayaa maskax ahaan usoo hindiso keena keligaa boqolkiiba 80 wax dhaca ayay u badan yihiin waxyaabaha aniga aan sameeyo ama aniga ahay ku dhacaan ama dad kale ha ku dhacaan ama bulshada ha ka dhex dhacaan laakiin 20 ka midana oo qiyaali ana waa sameeyaa qiyaaligan ku fiicana waxaa jira maansooyin ama gabayo ah tirisi aad iyo aad ma jiraa mid adiga si gooniya kuu qusahayo saameyn kugu leh oo ku taabanaya bal adiga ruuxadaadaba walaahi way badan yihiin qaar baa wanaag igu taabanaya qaar baa xumaan igu taabanaya marka
ما سكوب كرو بيكوز وأحاول بقى نيجا سمي بدن كود أنا جيجو ساب سنين إني أربعة دس كلا كوس ساب سن أو هدي واحد شخص هين أنا جيجو ساب سنين أنت بدن أما ضد أنا جي إلى سو شير قرية قصة دو أو إلى سو ولا عاجي إن أفكر قرا هذا نسكي رديني إن واحد شكتي إني حياة بدن وما شوين ككمل كوب سيان أما كفاية دابا mid si gooni ah ku taabata isleedahay mirahaeda hal iyo laba halka taaban ka tirmi jiraan oo way jiraan laakiin dhinacee baa tartaa way taasi ku xirantay dhinac markaas adigu waa isleedahay fartuun ahaan way kuugu muhiimsan tahay ma xurbay kuugu ahay way jirtaa laakiin waxa jirto mid aanu sameeyay gabadheeda waxaan ugu sameeyay sanad guuradeeda jacayl aan iyada u qabo iyo anigu sifeynayo sida mutaqaadna markaas ay qof muhiim ugu tahay adduunka weliba aniga ay ku tahay mashaallah waxaan leeyahay rajadu ulatee war ku taala bi isaay u bixi jacaylkay udgoon ina xuseenay tamartii awoodi muulay ekeeyay abuurtii ajiibkee duco lagu ajiibay ildugsigan jeclaayay oonka daalka bi isaay istareex noloshiyo tan ku ursamaaday hadiyadii iftiintay ilaah iigu deeqay abshireysta noloshaada ayaan dhalad nasiibay adduun imashadaadii ifafaalo wacanee ayay iyo awow badan loo wada istaagay adeeri eeda badan farxad loo wada ilmeeyay abtiyo hawabada jacayl loo ekeeyay isir wacan abtir lagu ammaanay ubadkana wax dheer aqoon loo qorsheeyay abaab toosan hidaraac asluublaay aayadaha qur-aanka iyo ducaan ku hibeen hooyo aayadaha qur-aanka iyo ducaad u hibeysa gabadhaada maasha allah maasha allah waxaa tahay hooyo dhalinyar gabadheedana maanse aad u fiican u curisay dabcan waxay u galaysaa buugga taariikhda nolosheed bal iska badaa gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka masayri doonaan oo gabdho badan ay ka nasiib badan tahay waxaa jirta maanse kale oo la yidhaahdo qaran aad iyo aad bal maansadaas iyada maansadaasi waxay ku saabsan tahay qaranka run ahaantii maansadaas hees baa laga dhigay wiil baa soo qaad maraykanka joog muuqaalkeedii baa ilaa hadda soo bixin hees ahaan laakiin muusigiina waa la saaray maxaan ku iraahdaa wixii dhan waa la dul saaray waxaa dhiman inuu fanaankii muuqaal iskaga soo duubo bis aniga xitaa bartayda tiktokta waan soo geliyey dad u badan askar baa isku soo duubay waxaan isleeyahay soomaalida waxaa ugu wadanisan askarta maadaama ay maxaa la dhihi jiray dadka ugu badan ee heestaas isku duubay ay aan arkay ee ka soo bixiyay feedbacki ay yihiin maansada waxay sheegaysaa bushro intaan engelin waxay sheegaysaa annaga waxa aan nahay soomaali ahaan waxa aan nahay waxa aan galno waxa aan gooyno iyo cidda aanaga nahay anagoo dhibaato badanna qabsatay anagoo dalkayaagii maxaa la dhihi jiray ii sheeg uu burburay haddana dadkeenni maaha dad isdhiibay meel kastoo adduunka tagaan way ka muuqdaan mar kasta ma nihin dad rajo dhigay weli waxaan diyaar u nahay inaan maxaa la dhihi jiray ii sheeg qaladaadkeenna saxna diyaar u nahay inaan qarankeenni jecelnahay inaan qaladkii aan galno ka qoomamaynayno inaan maxaa la dhihi jiray bulsho dib inay usoo kabata diyaar u nahay bay sheegaysaa ma fahanti marka waan gelayaa inagu qaran baynu nahay qolana soomaali baa nahay qalbiga mid qur-aan ka nahay qaasna afrikaynu nahay qalad duur laga fahmaa nahay qalooc lagu beeray baa nahay quwadaan la qiyaasin baa nahay welina qaybsan doon unbaa nahay qaxarka kuwii galaa nahay qixiya dhibti maraa nahay qaxooti kuwii noqdaa nahay haddana wax qabad lah baa nahay qabiya sharaf dowlad baa nahay qisiya taariikh leh baa nahay dad aan qarsoomin baa nahay quruuma jiraynu nahay dad aan qarsoomin baa nahay quruuma jiraynu nahay haddaan isqalanayo qalad uu naga dhacay maantana qoomamaan ka nahay qiraal dembi baan ka nahay haddaan isqalanayo qalad uu naga dhacay maantana qoomamaan ka nahay qiraal dembi baan ka nahay qof qof baan u diidannahay wixii qarankeenna dilaya rajada quuska ma nihine quma soomaali baan maasha allah fartuunay maansooyinka marka la curinayo maadaama hidde aada u leedahay
dadka qaar waxa la yaabaa inay jeclaan lahaayeen ay bartaan oo waqti u maraan waqti ay ku qaadato bal adigu markaad wax eegtida isleedahaad wax ka sameysid urinteeda iyo inaad hagaajisid iyo waqti intee la'eg ayaa isleedahay way kugu qaadataa bushra horta aniga badana dareenka gudeyga ka imaadun baa wax ku sameeyaa iyo fikradaha markaan wax ka fikirayo oo aan arin falanqeynayo maskaxdeyda bay maasooyinkii kusoo dhacaan iyo gabayada gabayada maba badnaba gabayga ma ogtay cid walba ma sameyso badanaa abwaaniinta way maasoodaan gabayga laakiin wuu ka adag yahay maansada marka inta badan anigu way fududdahay marka jiro mawduuc aan ka hadlo marka waaqica markaas aad aragtid la kulantiday ku xiran tahay waxaa noo sheegtay bal maansada iyo gabayga inay laba kala yihiin aniguna horey maba u ogeyn maanta ka hor maanan maqlin inay laba kala yihiin bal maxay tahay farqiga u dhexeeya maansada iyo gabayga aniga laftigayga mar dhow baan bartay maadaama waxaan aniga aan baranin oo cilmi ahaan aan u lahayn sidaadoo kalaan ka ahaa wax baan tirin jiray waxay yihiin ma ogey gabayga waa ka sadar dheer yahay maansada maansadana waxay leedahay qaafiyad ama meel ay u dhacday leedahay waxay ku kala duwan yihiin inuu gabayga xoogaa ka adag yahay maadaama uu soo laba dhacayo maansadana maxaa la dhihi jiray waxay leedahay hooris marka anigu intaa badan sharciyada ma ilaaliyo waxa dhang uma dhigo wixii igu soo dhaca baan qoraa ma fahanti maadaama gudahayga ay ka imaana wax iska soo burqanay ay yihiin waxaa jira gabay kaleeto oo la yiraahdo dhiirani waa muxuu ka hadlayaa gabaygaas horta gabaygaasi waa gabay maxaa la dhihi jiray ii sheeg waaqac maanta taagan ka hadlayo wuxuuna salka ku hayaa arinta etoobiya ee baddeena maxaa la dhihi jiray uu soo gardarootay maadaama aniga aan ahay qof muwaadin soomaaliya waxaan arkayaa dadkeenu inay dhahayaan etoobiya waa necebna intii ka baxday laakiin aysan jirin qorshayaal cad oo aan u degsanay inaan maxaa la dhihi jiray isku difaacno maalintay wax imaadaan baan meelaha mikrofoonada intaa istaagnaa waxaan leenahay heblaayaan necebnahay dowlad hebel baan annaga la dagaalayna dagaalkeennan waa afka hore iskumana xirnin marka waxaa ka fiicnaan lahayd annaga oo inaan etoobiya nacnay inaan jeclaano wax ay soo kordhinaysa ma jirto waxa wax soo kordhinaya waxa waaye haddii lagu soo maago dhulkaaga inaad difaacan kartid haddiiba cid ku maagto inaad dhulkaaga difaacan kartid inaad ka shaqayn kartid inaad adiga awood yeelatid oo marka horeetaba aysan dhicin in adiga lagugu soo dhaco oo yacni aad ahaato dee qof aan dadka maagmaagine laakiinse quwad ahaan diyaarsan marka aniga waxaan meeshan ku sheegayaa inaan hadal lagu difaaci karin badda soomaaliya balse ay u baahan tahay inaan ka tanaasulno qabyaaladda isqabqabsiga aan ka shaqeyno annagaa isku dhiiran moogtahay dilkeena aan ka shaqeyno inaan mid ahaan etoobiyana waxay u baratay waa waxaad baratay baaska waa la dhahay ma ogti etoobiya waxay u baratay inay dhul soomaaliyeed hore ay u qaadatay iyo dad soomaaliyeed weli ay ku maqan yihiin maanta haddana inay soo damacdo mar kale dee waa wax iska soo jireen waa caado laakiinse adigaa shalana maada diyaarsanayn maantana ma diyaarsanayn soomaaliyana ma lahan siyaasad oo ugu degsan arrimaha dibadda oo mataqaanaaye lagu dabaqaayo ninkii meesha imaado dowladduu rabuu saaxiib ka dhiganayaa tuu rabuu ceyrinayaa tuu rabuu soo dhaweysanayaa tiim midkii ka horreeyey uu saaxiibka lahaa uu la digaalayaa kaloo cusub buu isaga keensanayaa annaga dhan macnaha waxaan iska nahay qofka imaadaan ku xiranna marka maasada waxay sheegaysaa inaan afka intaa iska diino aan isku duubnaano ficil sameyno haa in badanna waxaan dhaleeceynayaa dadkeena marka waan guda gelayaa laba iyo saddex iyo wax looga soo waxaan leeyahay dhul iyo bad waxaan lahaa riyala dhaafsaya daliil iyo dhaleeceen marnaba iima dhiciyaane dhagahadalka waan quudan jiray dharaarihii tagay waa kii aabihii lahaa aniga waa inaan bad helaa baahideyda maxaa ceeb ka dhigay baahidiisa waxaa ceeb ka dhigay baahidiisa sharci daru u maray anaga hadduu wiilal soomaaliyeed
ويلال إثيوبيان ونوكين ودن كسيدة إشيء يعني الدفاع عيان حوج لوغم سوق عادين كمان قدرنا لوغم سوق عادين ويلش أوكين ما فهمتي بس الشرعية الله مري ولي بقية واحد بيقول لي فان ما فهمتي مركز الشرعية أنا سوام مري هيد wuxuu igu dhiiray haywaan dhadhamaya ee dhulki iyo dadka igii horaan cidii ka diidineen dhimashada horteed baan intee dhagax isii saara dhig sokeeyay ma macnaha ciil baan qabaa oo dadkaygii baa cunaya hadda madaxweynaha Soomaaliya ciil buu qabaa wuxuu ciil u qabaa dadkiisii laba isku aadan male markuu qof kale hor istaagay wuxuu ogyahay gadaashiis inay wax adag ka jirin soo dadku waa inay isku duubnaadaan madaxdana ay waxay u noqonaysaa moral ay ku hor istaagaan dhigood dhulka iyo dadka igii horaan cidii ka dhiidhiyeen dhimashada horteed baan dhintay dhagax isii saara dhiig sokeeye mooye si kale dhiiran kari weysanin dhantaala mooye midnimo dhidaba loo waayay lixaad kala dhantaala maan kala dhaqaaqay dul dhabarka kala jeediyo isku dhanaanaaday abwaanadu warkay dhahaan kama dhammaystaane dhabaqdhabaqda qiirada hadday maalmo nala dhaafan dhabaqdhabaqda qiirada hadday maalmo nala dhaafin nacaybkana dhaashaday haddaan dhagar ku soo loodin micnaha dadka Itoobiyaanka marka la weydiiyo la dhaha Soomaaliya ma jeceshiin soo nacaybti waayo jecelnaa bay dhahay adiga marka nacayb aan awooddiisa aad lahayn maxaa ku saaray Itoobiya inaad nacdo maxaad ku faa'iidaysaa waa dariskaaga waxa uu ku faa'iidi maysa Soomaa laakiin awood laha waa iskaga celisa hadday lacala ku maagto nacaybkaana dhaashaday haddaan dhagar ku soo loodin dhac iyo boob ku nala maagay hadduu dhabana hays yeelin dhaxalkii awoogay haddaan maalin dhicinaynin kalmaddaan dhahaynaba haddaan dhabaynaynin dhayal nagula qaatay dhimar waasha soo laaba soomaalida dee qabiilka ku waasheen ha soo laabteen isku soo laaban inshaallah waxaa jirta maanso kale oo aad tirisay 2017-kii erayadeeda waxaa ka mid ahaa haddaad iga gadooto iga guurtay waa hore hilib aan go'aynayo waxaa iigu kaayaan gibil haddaad iga gadoodood iga guurtay waa hore hilib aan go'aynayo gibil bay igu kaayaan goortaan xornimada gaarnay guul lama ilaabaana gaawaha aan caanaha ku wada dhannay wali xumbada kamay go'in nin godalka kugu rabo gaaxdaada maashaad garab u moodaaye guulaha ku garasiiyo boqnaha ka goobu isleeyahay gooni weeyaane gudimaha u qarsoon mowlaha ku garasiiyo dalka loo yuri ha marka waxaan la hadlayaa markaas waxaa lagu wareejiyey maraadka dekedda berbera marka markana dee saldhig haddii ciidan lagaa samaysto dee waa lagula wareegay soomaa inkastoo hadda tilaabo fiican ay qaaday dowladda soomaaliya oo ammaan ku mudan tahay markastoo dee nala caawinaya anagana waxbaa nagala faa'iideeyaa dadka soomaaliyeed waa inay taa ogaadaan marka waxaan leeyahay go'weye sumcadoo anaa gees ka huwan go'weye sumcadoo anaa gees ka huwan garaadkuna isiin maayo inaad bal iib geyso wuu go'i lahaa cadow goortaan wada midoonaayo afrika way gariiri lahayd geesinimadeenniya wuu gablami lahaa gaalka dariskeenna aguus dambey ka qusli lahayeen dadkeennii cuqdadu kala geysay dhablintuna ama gamaado way galiilyoodeene gubtaaney waxay qabaan ciil aada geliseene inaad gooni naalnaato cadowna kala goosto inaan gacmaha isqabsano oo qayiga wada dhowrano labadaa mid baa nala gudboon gaashaanka u daruurina waxaan la hadlayaa dee reer waqooyi marka reer waqooyiguna dad weye fiican aad iyo aada u fiican gobonimo leh siyaasadun baa iska jirta siyaasadana dee marbay dad la xumaataa ee la rogmataa qofki siduu u rabay maysi kale ku noqotaa waa yahay awaanimada marka laga soo tago waxaa kuu dheer hibo dadku ay wada jecel yihiin laakiin qof kasta uusan heli karin qofku ilaahay siiya mooyaan waa farshaxanka waxaa jirta inaad farshaxamisatan tahay bal sawiradii kuugu yaabadnaa ee farshaxankaaga aada sawirtay ama kuugu soo jiidashada badnaa maxay ahaa walaahi farshaxanka horto mar kasta waxa aan jecelahay ama qof ama shaqsi ama shay aan jecelahay baa sawiri jiray waxay igu cajiibsanaa wuxuu ahaa geed aan ka sameeyey soomaalida geedkaasi sawirka farshaxan buu ahaa waa geed caleemo badan leh xididkiisa ilaa jiradiisa waxaan ka dhigay calanka soomaaliya caleemihiisiina waxaan ka dhigay calamadii badnaa ee soomaalida ay samaysteen laakiin
تاسو معنيه دو أي تاي إن سومالي ذا هدي أي معناها على ما كلا سمايستان يا هدي حدود يا ريار كلا سمايستان ها مروا البوي ها عالم كبلوك ماشى سو إمام دونان أي تاي مروا بالسكوب سولا بني إمام وقبل يدي وحلا سمي وحتى هاي قبر داير دي قبر كسنة وحلاه ها خويس أي كسو جيتو أما با يدو أي كوني ولا هاي sidee ayaa u kala maareysataa shaqooyinkaaga qoyska iyo kuwaaga suugaanta ee ku goonida walaal way fududahay waxay ku xiran tahay kartida qofka uu qofka haduu mar diyaar u yahay inuu 20 shay isku qabto uu qaban karo aniga marka shaqada oo guriga taalo wax aad iyo aad muhiim u arko waxa muhiim u arkaa shaqadaas baahida keentay shaqada banaanka loo baxayna baahida keentay marka labada baahibo waa isku dheelitiri kartaa hadii aad adigu u talagasho aniga markasta waxaan sameeyaa inaan isku dheelitiro wali waxaan xoog saaraa tan banaanka tan gudahana anuu bay isugu saa laakiin waa isku aniga ile tan kala laakiin dad kale igala dhixisaa muuji waxaa tahay gabar da'yar ilaahay la quruxsi bal arrimaha jacaylka iyo sidee isku tihiin bal isagana ka war oo war gabar yahay ayaamahan dambe jacaylkiisu kuma fiicnin laakiin waxaan aaminsanahay jacaylka inuu yahay dareen dhaba oo jira maadaama maxaa la dhihi jiray ii sheeg dadka qaar baa u arkay inuu jacaylka uu yahay wax afgabaadsi ah ama wax maxaa la dhihi jiray shahwad la xiriiro aniga waxaan u arkaa jacaylka wax gooniya inuu yahay waxaan ku sababeyn karaa in anoo arkaya nin wax walbo aniga aan rabay inuu leeyahay aqoon ha noqoto heerka anin rabi wax walbo interesti oo qof lagu rabaan kare uu leeyahay ninnimana uu haysto baan mid intaas ay wax ka kala dhiman yihiin jeclaanaysa mafahanti marka maadaama jacaylka uu yahay wax aad iyo aad cajiib u ah jacaylka ayaa maana aniga iskuma haysano danta isku haysana xoogaa waad kala yaran waan kala fogaanaha xiriirka idin dhexeeya ma xumaado xiriirka sidaan ka aaminsanahay ma xuma laakiin maadaama bulshada sidaan aniga ka aaminsanahay wada aaminsanayn dadka dhiggeyga ayaa aniga aan wax la wadaagayana aysan u aaminsanayn saas waxaan yacni garaystay inaan maskaxda ka socdo meeshan qalbiga ka socon lahaa waxaa jirta ragga iyo dumarka dan u dhexaysa oo la yiraa xiriir oo aasaaska gundiga jacaylka deetana isku bedela guur soomaalida waxaa arkaysaa dhawaanaha inay rag iyo dumarka isku tuurtuurayaan ay dhahayaan ragguna leeyihiin ballanta gabdhaha ka baxa gabdhuhuna ay leeyihiin ragga gabdhaha ka baxa iska badaayo waxaa jira doodo loo qabto oo habeenkaas masraxa aan lagu kala dhammaanayn ragguna u leeyihin gabdhaha xiriir ballanta ka baxa gabdhuhuna ay leeyihiin ragga ka baxa bal adiga labadaas dhinac adigoo in gaara ku eegaya gabdhaha isdhihi kartaa ballanta kuma fiicna mise waa halkiiye waxaad leedahay ragow idinkaa waxaas wada inaga joojiya horta bulshadii sanadkan hadda aynu joogno 2024 iyo sanadadii uda dambeeyaba dadku waxay iskaga bateen dad munaafiqiina marka dadka mar kastoo munaafaqada badato waa mar kastoo qiyaanada ay badato waa mar kastoo beenta ay badato ma fahanti bulshada horta aniga waxaan dhihi lahaa way ka sameeyeen imaankii naaga waa isku mid ragii dumarba waa la is wada qiyaama laakiinse aad waxaa ugu badan ragga maya waxaan ka dhigayaa 40-60 lixdan iyo afartan baan ka dhigayaa dad soomaali baa la hadlaynaaya dad badan oo ragu halkan ka arkaya iminka ayaga isku jawaabay kaligoodaragga ragga wax dheer sidaqiyaanadooda aad u badan sida inaad maqlaysid hadda ku dhihi doonaa fartuunay ka daawa gabdhehe waayahay aan kula kaftamay fartuunay waxay tahay qisada jacayle ugu yaabadnayd aa isdhihi karta ruuxaagaba waad ku qusaysa aad soo aragta qisada jacayle aniga iqusaysa horta dhinaca jacaylka aniga qisooyinkay ma badno maadaama maxaa la dhihi jiray si fududba dadku jeclaanin
قصوين في عني قصوين حنبو علي هاي وحسب السي واسكاك نفتو ولو باعي بركة لقاتك ما يا إنا تحكم ميسو مهم جبر كستو حب شيء يا مقول كستو ومتقانا قف كار لا شيء كيسني سو ملاك معهن مركز تو أنا تفيل كرتاين وقف كان سهر كذا أديك وشوكت مه هير كله ومحل ده يجري وتهاجين هاي من آدم كان صار أديك وملاني سبضن كم مرة قبان استأذ درتي المركا وإن آدم يعني آدم نقولين قف مركي دي هدي قف كيا قف كاري ودقاقه وهذه كل يعني نقطه وإن آدم نقولين دي ممكن أنا كودعين صوبته مرور بجعيل كان هذا سميني سوء قف كلا الله سميني سوء حكوري جعيل كأذي نفتا ذا وميسيتي ووحا أنا بكو بدبادي أنا فرطون با جعيل هاي كدب با هبل جعيلة هبل حدو كبحو جعيل كأنا أوقع بيدي ننعيس أصيب وقف عن نقضو أنا قدي ملهي إيد ملهي ونفتي ذا وإنا الإحترام ها تعالك أنا نفتي ذا أنت على وإنا ونفتي ذا أنا باب إني هبل درت سينا ذا نفتي ذا وباب إني صوبته أنا فتان أنا إسكال أنا يهاري الدون تا بولي قد أنا لو ذي نسألت شو الدون مركا وقبلها يوليش وحالي هدات قلبي جبتان أما قف كينا ودقا الحنك ودقاقو وإذا انكفي ليني فورجيت هرت دقسا مسوره بس سي عقليا انا هذا لنا الكباب وقتي مسوره بس لكن نفت هذا هنا دري شد ود عفسد ود يلا اد كل كل ست قف كاس واحد كرب تعدي انا بس نسيت واحد واحد جرى قبي استغنى ليا تبقى اكتع فالمحو اسغا كتر شوية محاسا كمدعا اريد إريدي سو وان إدين شيك دونا لكن كبير كان يوحو كسوة بسانة دي أنا يو سألات كيني بابحي وغادين إنا قف كتعالة قف كينا استقنا يعني اسماء كينيين لكن أنا يو إبودة بقسانة موقتها مرارك قاركود إذن كو قف حرير سكولو تشرتان بعد سكولو ريرسان marka wixii saano cadeeyay ayaan u sameeyay inkastoo aan la wadaagin qofkii wuxuu leeyahay qalbi ku dabca dab igu shido anoo daa isleebo igu ka dara dabci iyo go'aan shaxmadagi kare dooqaygi ba ee ka dabre kaali ila dake ku il doogso nur dadkooda jecla oo doonayeen waxa ii daran marna hay gudayeen hadan ka durkeen waan kula dagay darmadan fisaday daarteeda jeec جيد دقاني مركا جيد أنا قريناي جيد دقاني فرحادة إذا دون وان كو دبعي دوكسي إيا هاو أذيكو بادارين مدو كولاد دقا إما دي سيدو وادي دونيسا نو وادا داني دوقان حشمي سود دوك جعيل أقل داهي وين أن وادا دقني دادابي عروس نو ديار قري دوني دانا أشيك إنا نسبوبان إنا نسبورانو سلدوبان حاي دعوة والديو نو دلبوناك دون تادان جعلي دي رماد سي لابتا كوكو دكتي كومد دي دي كارو معنام ماركن دي كومد دي دي كارو هادان ماركو واري سكا اتكيني هاد كومد دي دي كارو واه بس لا دانا ماهاني لايك يعني ديار باكو واحد عن صوت دفا ديه بحاجرة اسو يادانا ماانسا كاليتو احمل او ايما خاطر تعالي دي بس راعي ما سدا صورته واقيل حال ابوروي ان وحان اسمي قفكي مستقبلك ما كان سميني صفاتك اني ان جعلها اي صفات ير او ابي ولي ايان اسكو دحقسي ان صفاتك ان اني جعلها اي صفاتك ابي لي هي iyo qofka aan yaani dooran doon suu weegyahay ba sawirkiisa ba meesh ku dhex jiro laakiin maadaama aan si jacayl aan u farshaxmeeyay oo aan saas u sameeyay waxaan jeclaaday inaan magac soo qaato marka magac waxaan raadinayaa in qiimo badan magaciisa magacii aabe baan ka dhigay axmed baan ka dhigay hadana nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam axmedna waa la dhigi jiray marka magacan axmed maadaama magac aad qiimo leh u yahay
ما صدق صوصة بيستي مركو حيلة ده ما سوى هوا هس جوار بانو دي برين روبيا إنا سوق عدان رجين يا هستان إما قل أحمد أو إما قل أستان ترجو إما قل أوركا كودو حنو تعال كاجي كودجان أنت هدفك إلى شرتا إيمان بوحان قبا معن هيجا أم بانو سلا أمي أكتو أذا أوحو الدوغلي أو غدا شركاجا أدقول لي أفكار تادا عجيب لي أمير كيغو دريال لي آيها نولشو إمقل أسلوب بدنو إمقل أمان ما هي إمقل إتال هيبلو إمقل وغاس كدالكو إمقل درين كينان أمكمي أدون جندي سيئو إشارة غير لوسيدا إشارة غير لوسيدا ما شاء الله أنت بقول نخلنا قبل تبقوا إيك تعال يضم حياتي لحد ذي تبقوا إيك تعال وحلي حرير تاسو أشي مركو هرادي وديني سي رونا هانتي دي قفل بوا دريم كرتا هيركو وكوچو بو إنو كربو إنو كتعالي حي إنو كاهلي مركا سلف القشان أو آد دي ودا شي كيستان أو آد مدو وقتي ودا قادتان adigana waxa aad u qabta qofkaas baad dareemaysaa qofkana wuxuu ku qawaa dareemaysaa marka labada dhinac way ka hadlaysaa macnaha qofka wuxuu qabo iyo aniga waxa uu qabo iyo sida ay ficnaan lahayd inay waxaan isku qabnay ku dhamaadaan intaas sheegaysa ay marka la fiiriyo mushtaba waxay ka kooban yihiin rag iyo dumar sidoo allaba isugu abuuray dadkaasuna waxay wada raadiyaan inay mid walba cala fiirato قبله وحي آد وتعليم سيدا الله شابا فقال عكت هايستا بل أديه كواس كورا خير ما كتاه فكرة دا سمحا كلادا قبل الصومالية دا إني فكرة دا سأمن السناتو أنا ممتاقر سنة لكن أنا الشخصية دا إذا مركلوس ولاتو أنا قلنين وحا أقباهان هاي وكوبينهم waxa ugu baahanahay waxa waaye inuu nin masuul noqon karo oo de aniga iyo caruurtiisaba uu masuul ka noqon karo haduu masuul noqon karo inuu maal badan haysto iyo inuu maal yar haysto muhiim ah waa nin u qalmo inuu de reerkiisa maamusho gabdhaha Soomaaliyeed waxa ku dhifay ku sheegaya ragga Soomaaliyeed inta badan waa qeyr masuuliyiin marka waxa isleedahay nin oo aan waxba haysanin oo gacantiisu maran tahay hadhowna uu ku sii xumeeyo waa laba jab laakiin nin wax haysto oo xoolo ka bixiyo oo adna maxaa la dhigi jiray maalmaha la nooleedna si fiican aad u la noolaatay haduu ku xumeeyo at least waa kala qabtaan ani saas leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ku fikiraya weynu ku saxan yihiin oo biri ninka wax haysta haduu ciyaal ka dhalo oo uu kugu dayaco waa wax waa lagaaga soo dhicin karaa oo la dhigi karaa caruurtaadi wax ku darsaniyo caruurtaadi korso biilkoodi keeno kankeen waa la dhigi karaa ninaa waxba haysanin marka caruur u dhasho biritoola loo tago oo la dhahaniyo caruurtaadi maxaad dayacaysaa waxba ma hayo isku soo jiraya kaalay aniga cun kaalay aniga cun haddii lagu dhaha maxaad dayacaysaa marka gabdhaha Soomaaliyeed way ku saxan yihiin ayna qabada iyadana shaqaysan karto inay qof wanaagsan raadiso oo ma taqaanay nolosha ay isla dheelitiraan ayaan kula talinaa marka laga soo tago inaad tahay abwaanad iyo farshaxanaysti maxaa kaloo intaasi ku dheer oo aad qabataa walaahi wili hal abuurkun bay ku jirtaa aniga horta qof farshaxan baan ahay artiska kama dhexbaxo waxa hadda bartay xitaa waa artist artiskaasaas ugu wareegsadaa maadaama aan saxafiyad ahay saxafiyadnimadu waa artist hal abuurad sugaan ahay waa artist sawir gacmeed sameeyo waa artist sidoo kale waxaan sameeyaa oo aan qoraa sheekooyinka sheekooyin baan qoraa sheekooyinkaasi waa iyaga laftigoodu waa sheekooyin novelist-ka la dhaho ama maxaa la dhihi jiray creative writing-ka oo yacni xirfad qoraaleedka marka sheekooyinkaas baan qoraa filimaantaan qoraa waxyaabo badan baan sameeyaa oo kulligood artist iskugu soo laabanaya waxaan sameeyaa codadka xayeysiinta waxaan kaloo sameeyaa codadka wacyigelinta waxyaabahaas oo dhan baa duubaa oo aan maxaa dhihi jiray ii sheeg waxaan ahay hadeertan wariye madax banaan freelancer sawirada artiska marka aad sawiraysid ma dad iyo wax
حقوق الإنسان المساواة أنت تهين لستيد أيا صمرتا كدبنا سيدي مجتمع وقارسيسا إن مركه هريتة أيامه بان حالة دنجري آد ومشاقين جري وشاقابة إيه هاي وضد يسود البنجري إنان صورة ضد وصميه هدوان جوجية ضد كوحام شايقين قبانينين قف كلا وفرشحاني استعان كسيح جيريا إن أنا هدو حانج على هدو مباسوية لكن كو مشاقين إيه قف كي متقانا اسمه وقف كاسوا وصميه نيسا وهدية نيسا إن مركه وقف كي وجهي سيو عادية ها ما شاء الله والله اني انا عاد اي سميسيت سنتاسكر رجا ايا دمركا وحالغا يابا اي نولوش هلقن لوغو وذا جيرو لو دادالي سيدي بو استقبل ايا قفل ايا او اسامين لقا اياتين دمبي ولغا دحلو انتا مركا لغا ريبو وحا جيرا لبدا لنا دادال بدن اي جيرو او فرفران وفرفرعون مركب محا إسلاله مقبلها دلال بدان دان كان نلوشا مسرقة عياد لينا صانت كان هادا عن شوقنو أما قرني كان قبلها دلال بدان قبلها حد شوقو إيه واح برتاي إيه واح فهمي أيا آهد وقو دلال بدان رقا لكن سرقا وحي هيستان فرصة مر هوري إيه هوري أسي هيستي أيوم بي ولي كتير سيهن مو يعني دلال إيه لولان مركي نغطو قبلها دلال بدن وحانا قوة عدينية امتحانات قدام بيه وحبرشوين كلاسة بيه ايه قرنك ايه لقاضي كل قبلها كالمها اوه الرئي بجري مالك تاساو حي عدينيسا ان قبلها دلال كود او سايد ايه بوحا جرتا مانسا كلا يدنا بل شاد باريق افريكا مفايها اجيت كلمانسا اجيت كو حواي فرك لقيت فورما دقضو ان قاردنا دي يدو هدن هي هدن رجعت سنتهاي ودبو دع بدن وكجلان ماركا بلشاد باريق افريكاين اسكاشدان او يدد نقضان داد لقراني او لده بلشاد باريق افريكاين اي نقضان اي كتر نيسا او دي اسكا عنقب سدان محا ارى يدي كاميدها ادى بلابا يسد حلو ما سدى بلشاد باريق افريكا وحيلا يدهاي بلشاد باريق افريكاي ولا على إسبير سوديو إنت عادس بهاي ستان دنتين أنا بوديكتان وأنا جبو بعدسان مياني برش إيو أود إدين بيريني قعل كيو إدين ما بوجي سباد وبس سنتين متكنا متكي سكري هدو بيدي ذي مي بركوسة وحبيان بعلى مرن بيان كأسديو وتشي دنا بيك صناعي بوجي لابت إسو حلا هدو نبر بوكسو ذا لحد وبحسبه لحاد كوب بحسمنا قاعد تضوي نقب حدا بين آذن عاددي بوق يقلم بان تبنا أقول عن بيرسنيو بول بان وبريرينا براران هيب سني انت سوي براران هيب سنة وبلشاد باريق أفريكا مركز الاسكتر وخارد دي أفريكا وإذن أبوانا دو حد نغطي الله عزي الدنيا دو لان مئسل هذا هاي صوتو أدون كوكو هذا النوع اللي سواها مركي أدوني هذا مركز تلقمة مارمي وسوا مالي لحد إذا لقينا كل حظ مرة إن أبوان ذو حاجر تل ما سكال أو يدن اللي راح عبارة بل عبارة هاي كترجمي سايا إن عبارة وما سوء محل دي جري لنك أي حريرة ذو قصيصة بحيل هذا إنتانكو علي مساري intaan ku calool furnaaday intaad been igu cabeysay anaan aymis ka sugay kulkaad anii calmanaysay dareen caashaq ku hayay waatan ku diiday ciil laabteedan kugu casuulay halkuu caashaq i geeyay ceenkaana haybaad ogaatay ceesho malabaan hayne ku kasad caasiyo cimrigaadi la qaybsanaysay laabtaad ciriilinaysay qalbigaad cadaadinaysay ciyaar baad ila galaysay وحا أنا إلا عجيبة إنا نعيدكو هو قصبيني إنا عاشقي لهايسو عطو إيسو جمليسو إلا نعيل باد قديسي عبارات إلا سوغيسي هنكاد أولي سينيسي عروسو والا نادي قيان كان عاسيناي درتا أولادناي أويسو عن بالقاتي علوشا إي أتكاتي علوشا إي أتكاتي أدي أتكاتي ما شاء الله وما سأل عجيب
أهانا ويسوجي لتي إن وحاجر تا يدنا ما سكالنتو أولا لحيو عوالي ها عوالي een awala wili waxay ka hadlaysaa sidii hadaay ah u sheego markasta aan waxaan jecelahay dadka Soomaaliyeed een minnimadooda ayaan jecelahay marka een awanaad balaas wadaniyad ha aniga badanaa maasooyinkayga baa waxay ku saabsan yihiin nabadda ha nabadda wadaniyada een dib u heshiisiinta waxaasi ku saabsan yihiin waxay leedahay dunidaba awali iyo ciiltiraan u jecelahay أنا لا يصل دمي عفيس كانوا شعلها عدكو إسكو ديريو من نمذا عن كهيد بسوي عليان شعلها أنت عرق وما قنتها هرجي سنة على إلتها عويس يما يالي وإنا الإمام ده عدكو وعد كيدي علاش عن كشعلها عليا دباتيو علو ليو قال مرة بري هرجيش مرة هدان عد كي iyo cabirka suugaan ku cadeeyay fakarkay maanaaba ciil qaba maanaaba ciil qaba waa ciil qabaayo de dadkayga baa maqan ahdi aan ilaahay ha isku keeno dadkayna kala maqan insha allah een waxaan soo gaarnay gabagabadii fartuunay een maxay tahay heegsiga dheer ee mustaqbalkaaga allah ilaahay isleedahay waad gaaraysaa oo aad ku tala jirtay wallahi horta aniga mustaqbalka wuxuu noqonayaa ilaahay baa og laakiin rajo weyn baan qabaa mustaqbalka inaan meel fiican oo ummada soomaaliyeedna ay ku farxaan anigana aan ku farxo inaan istaago insha allah insha allah gabdhaha maxaad u dartaa arrintaasi iyo bulshadaba annagoo eegayna inay waajibaada saaran yihiin allah subxaanahu watacaala uuna saaray kana fikirayna yacni إلا وينين إنان أطول من حي وواجب على نصارين وجر. إن دتكو جود هان حان كل دردار ميا إن مركز تو وأنا قال بفكره. إن معلومات أودن بيو حسو كردي عدوين in fisqiga iyo fadarada iyo waxyaabaha xun dhalinyarada iska fogeeyaan dhalinyarada tahay oo laguma dhaafin dee mowdku waxaa laga yaabaa adoon filin inuu kuu imaado waxaa laga yaabaa noloshaada inay qarimato liajli waxa adiga aada gacanta kula jirto darteed marka markasto in dee dhaqanka la wanaajiyo meediyahan waxaan kula dardaarmayaa inay dadka ay ka naxinayaan oo dhacdooyinka adduunka oo dhan waa ka dhacaan waxyaabo xun oo naxdin leh maalin kasta adduunka waa la isdilaa meel kasta oo aad u malaysay inay nabad tahay oo dadkeedii unbaan laga argagixinaynin mooyaane waxbay ka dhacaan aanba ka sii darnaana annaga oo dad soddon sano wax ka badan aan nabad haysanin ah waa ka badannahay xaddi ahaan laakiinse way dhacaan wax walbo wararkan waxaa loogu soo daraa qeybo yar isla markiina waa la dhaafiyaa si ay dadka ugu argagixin oo noloshii dee uga cabsan oo magaaladii looga cabsanin hadda muqdisho waxaa arkaynaa saxaafadii inay hal abuurkii lumisay oo hal abuurba ay u noqotay inay maanta deg deg war naxdin leh halaas dadku kusoo jiidanayaan meesha inta ay kusoo jiidan lahaayeen saxaafadda hal abuur ha sameeyaan hal abuur oo dadka kusoo jiitaan wax laga naxo kolley dadku waxay u saameynaysaa maskixiyan caafimaadka bini aadanku waa dhaawacaysaa taas waa saxaafadan u dardaarmaya gabdhaha soomaaliyeed waxaa u dardaarmaya inay is aruuriyaan inay qalbiga ka soconin oo ay ka socdaan maskaxda in mataqaanaa sheeg hiigsigooda adkaysi ay u yeeshaan waxaan waan rabaa mana adkaysanay ma soconayso wax walbo aad rabtid dib baa laga maraa marka hala adkaysto bulshada soomaaliyeed dhammaanna waxaan u dardaarmayaa inay mid ahaadaan oo qarankooda ilaashadaan wanaagana dee markasta lagu dhaqmo oo wanaaga la isku raaco wanaag in laisku khilaafo maaha xumaantaa laisku khilaafo wanaagaa laisku raaco taas u dardaarmaya fartuun axmed maxamed aamusane waa mahadsan tahay intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijka dunida oo aad kala socoteen CBA studiyaha muqdisho ayuu idinkaga imanayay aniga iyo fartuun iyo labadeena kaamiraman waxaan idinkaga tagaynaa nabadgelyo.
waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet